rabshada iyo qallaas xoogan ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxayaal gadoodsan iyo ciidamada booliiska ee dalka Hindiya. Arrintani ayaa timi kadib markii ciidamada lagu eedeeyey inay dileen 13 qof oo rayid ahaa maalinka hor, kuwaasoo ay ku dileen gobolka Nagaland ee waqooyi bari dalkaasi. Ciidamada ammaanka Hindiya ayaa rasaas weeyey dadkaasi dhigayay dibadbaxa, looga soo horjeedo dilka 13 qof, taasoo dhalisay in xaaladdu ay qallaasay isu beddesho. Rabshado cusub ayaa qarxay axadnimadii shalay ahaa kadib markii dad aad u badani ay socod ku tageen xerada ciidamada ammaanka ee magaalada Mon, waxayna bilaabeen inay burburiyaan oo ay gubaan dhismayaal ay lahaayeen ciidanku, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladdu. Dilalka dadka rayidka ah ee ciidamada ammaanka lagu eedeeyey ayaa ay saraakiishu ku tilmaameen howlgal, taasoo keentay carab baahsan, balse gobolka Nagaland ayaa marti gelinayay 10-neeyadii sane ee ugu dambeeyey fallaago hubaysan oo ka dhan ah xukunka Hindiya, balse gobolka ayaa sannadihii u dambeeyey ahaa mid xasiloon, iyadoona kooxaha hubaysani ay wada xaajoodiya la bilaabeen dowladda Hindiya. Dadku aad bay u xanaaqsan yihiin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka midowga Konyak oo ah mas-uulka ugu sarreeya qabiilka Konyak ee ka taliya degmada Mon oo ku taala xadka ay wadaagaan dalalka Hindiya iyo Myanmar. Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.